monde a comment attristé. Asal ki muadino Udibi wuhi aada wuto Akhira adintifa sendonta Warubi wuhi aada wuto Akhira adintifa sendonta Adhanu gudbo taan alkan nani gu sutaagay Waxan umahad nagaya damaan gudida qaban qaawada ea abaartha ama gudida gurmedka O waqti dair haul badan soa qabatay Yaday taay East London, yaday taay West London, yaday taay Melkasta Iye waftigayna qaranka Somalilana aawayna lachuga Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Damaan marti sharafta Aad baanidin salama ya damaantin Intaanan halka ugasi gudbin An kusodawiyo sheikha O yuno akhriya آيات قرآن إن شاء الله شيخ حسن معلم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين قالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين ترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين وحان مركو هراء إن فرية نوكبل آبا ينفتايدة إن الله لقى عبسده عبسد إلهي بانوغوه الرئيسيين إنه ما دابا إنه هيداد إسلامه وحا آينو هالكان استغوني ميوحا ويان إلهي بانو عبان إنه وحا آينو أرنكان إنما عاو هالكان استغوني ميوحا ويان قرمت كي أبارها وآي وسيرة دي يمدح دي ودن كو آينو ورميان وحا نمركو هرا إلهي نو قبري موافقة إلهي نوافتشيو ilaahay waxa aynu weydiisanaynaa ee horta aynu ugu horeysiinaynaa waxa weyn ilaahay raxmadiisa aynu weydiisanaynaa inuu ilaahay roob degdeg ah oo caam ah ilaahay inuu degdeg ah aynu ilaahay weydiisanaynaa ilaahay waxa aynu ka baraynaa allahumma qisna ghaysan muqisan rafi'an aajilan bin ilaahay weydi halka ka sii wadi doona barnaamijkeena caawa oo dulucdiisu tahay in aynu ugurmano walaalaheena tabaalaysan ee aafada qaran ay hayso ee awoodoodu aan ilaahay mooyaane aanay iyagu iska dulqaadi karin inaguna waxa aynu gaarsiinaa ay noqonayso miisaan ka xasanaadka inoo gali doonto een caawa barnaamijkeena aynu halkan aynu isugu nimi wuxuu ahaanaya mid wal qof kasto oo caawa halkan jooga uu fariinta gudbiyo uu gudbiyo sida ay noqonayso ee uu ka hawlgelayo een gudi kuma filato arrinkan oo kale waxa ay mudan tahay oo ay tahay in qof walbaaba sidiisa uu u shaqeeyo qof walbaaba wixii uu karaankiisa kari karo uu gaarsiiyo waxa aan halkan uga yeedhayaa Sheikh Cabdiciis Xasan Sheege oo ah إمامك مساجدك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين
وغورين كسلية نبيك عليه الصلاة والسلام ما أنت تشمعي نتوكني وخير يوم انضلعت عليه الشمس يوم الجمعة نبيك عليه الصلاة والسلام وحور مالين قرح صوب وحضو وحقو خير بدل مالين تشمعي إن شاء الله تشمعي ولينا قمر دمانين وحن حسوسنا يا كسلية نبيك عليه الصلاة والسلام من صلى علي صلاة واحدة صلى الله بها عشرة يا نبي عليه الصلاة والسلام قف النبي محمد هل مر كصليا إلى هين الطبان شرب كصليا نعم كإسلام كإلى هين وجو قريه ذات كنا مساكين تاه مسلمين تاه دم بيجود بدنيه هاي وحين كون رغاقة غينا وحوية نحريس تيله إلهي جل وعلا حديث القدس وحو كويري إلهي وحولي بقول رحمة دود إن لله مئة رحمة بقول رحمة دود بقول كار رحمة دود مدبو أدوية دو سر سقالي يا سقاشن كي آخر يدن بيال إلهي نغا غيب قلي دمانتو انت هده بدي هذا الكيوان بلاوي بروتوكول كنوهان غانا دو نو وسيرة دا ماذا حدا شرف تالي دادك الشعب كا إن لما قعدا وحكا في عنا تلا هذا dadka oo dhawaan salaam ay waan soo dhaweeyay waxaan u horeysiinaya madaxda dabca waftiga ay wasiiradu hoggaaminayaan dumarka oo agtayada qiimo weyn ku leh caawo inkastaan ay badnayn laakiin aan ogahay afarta dumar imeeshay joogto Soomaaliland ama Soomaaliba ama muslimiinta maanta qiimaha ay ku fadhiyaan anigu aad iyo aad baan dumarka u salaamayaa waan aad iyo jeer horeysiisan caadada gaaladana ma ahe way naga dheereeyeen qarni baa cid baasha aad baawar ka wale marka cid had iyo jeer ala khayrka kaaga hormarta jalas lagama noqde waa la la tartama islaamku taas u ino ogalaaday inaga islaamku wuxuu ino ogalaaday cid khayrka u dheereysa in la la tartamo laakiin waxa la diiday xasadka iyo jalaska wajis aad inay wuxuu tahay xasidku ilaahay inaga nabad gelin anuu khutbadayda oo soo koobaya waxa aydaan aqoonay idin sheegi maayo cilmi badan ay isku soo kordhin mayno hadal kuna hadii la badiyo oo kuntan keenna afartan keenna lixdan keenna qof ba hadlaan oo wasiiraduna warar badan inoo sheegan waxa ka qiimo badan maadaama waxaynu isugu nimi ay tahay arin khatar ah oo ka duwan xafladihii normalka ahaa iyo politicianki ee xaflad baahiyeed ay tahay deen baahida la baaro ayaa qiimo badan taas runtii kasto programka suud u socday aan deelay faahfaahin laakiin aniga caadadeed wax way mar hadda halkan imaado li abaara wax loo ururinaya deynteen halkan joogtay inaad maxaa baxsanaysa aniga waajibkaygu ka weeyo kaasu buu noqonayaa waxba habiqina laakiin kelmad kale oo hadaan sii raaciyo walaalayaal aanan dheereynayn runtii ilaahay ba كان مصيبوينك ما نزلت بلاء إلا بذنب وما رفع إلا بتوبة بلاك استوت ما دا ذنب بيكوت ما دا وحنا لو كر قادة توبة استغفار تذكر هر سومال لان خاصة ملك استي شوغان وحن كوع يجلينيا كل دار دار ميا إلى هاينا كمر خاتي جلينينا wasiirada caawina la joogan aan marxaato uga dhigaya dadkeena ku wacyi geliyaan ilaaha ka baqiyo abaarta dhacday dambi bay ku timiye ilaahay loo toobad keeno in ilaahay dadka la xasuusiyo ilaahay wuxuu yiri jalla wacala nabigiisa ka soo wariyo nabiga kaleey salaam salaam inagu yiri xilligaad barwaaqada ku jirto ee aqoonso ana xilliga shidadaan ka kor qaadayaa ilaahay wuu ino nicmiyay hadan reer Soomaaliland nahay shan iyo labaatan sanadood baynu nimco ku jirnay oo aan waxyaabo islaheyn waxay naga maqan laakiin waxaynu gaadhnay maalin 700 taariikhda anigu baaray 700 oo sano halka reer jazakallahu khair aad buu mahaydsan yahay sheekh Cabdicasiis kolay waxa halkan fundraisingku aan programkeena weyn ee aynu isugu nimmo ahayn laakiin haddana waa muhiim inteenaas oo qof oo isu timi hadii aynu booyadna goyno inaynu wax ka taro taan marka u khilaafay inaan joojiyo waa taas weeyaan ay horta raali ka ahada waxa aan imi kana ku soo
دوينيا دكتور يوسف او اسنك قدوميها اضياش حافظة بدل بيه وجدد شركني وحي اهيد ان اساسه وعي قلين كبالارا تعينو هلو لما انتين وانو عرقنا هبين كستا تدك مساكين تايا ابار وسيهو قلان لكن دادك مساكين تاعي عبارة هسليه وقلان هبيه والبا والينا تسا تيجي قرنكا هبيه والبا وحلقنا دي سيدا العقل وبشي بلها الاكاونت يدا اي كفران دابشي ليو حوالدا هكالي لكن ما انت وحي ندونينا ان المدحضة النوتمي دي مددد دير كسو جرتي جيتك إيجا رنتي أركي وحي أنك تيجي بانو كارجني إن النجوى والرمان مركل النجوى والرمان نه أي نمرك أنك هاوش وين دي بدو جنة هو سبب الله هذا بتنا دمن إيجلن يوكا ودن وحين كتره وعكروا جاتن قف كستا وهالكم فديا كل يفهم لي ما كتشر حوس كتشر الدلكي وحلاقي يا با إن التاسين الجوني وتحي لكن تنوى تقوله وين جوزة الحيسة. بسم الله الرحمن الرحيم. أذبان وقوم بهذا النقيا إن قد جي قوان قابضة يسوق قوان قابي هاوشرين عا ووتشو منو حفيز كيوك كوكي هاي. أذبان وصور دويني وسفير هذا قرن كي نجلس سوق غيب قلي. أي نسير نجلس نير وحير ولا ليال. أي نسير ليسنا ولا على وحيار إذا قال رأليه بركة أذ بنو فرح سنة هنا وسير ذي إن كله كله نعى وحفلة ذن أبارتها يتها كله أنت قرن كا أي نهال كانوا يجونه وحسيق على وهم هذن قيار رئيس لندن إيس لندن على كي قالت رنت بركة الله شيعه صعب كه الله قرا عايز لندن وس لندن ويكا أورجانيس كريسين يهين ويكا أبابلين يهين ويكا هول كرسين يهين ويكا way iska gaduubayeen runta marka la sheego intaanu hawshan ku jireeyaan dareenkeeda dees sheegaya lagama baxayla wixii jira wanaaga qofka walaalkaa leeyahay waa la qiraa waa la cadeeyaa waxaan ugu baaqayaa Reewos London tusaale wanaagsan oo lagu dagan karo East London ha ka dhigtaan ha isku duubnaadaan maanta maalin xisbi maaha maanta maalin jifo maaha maanta maalin tuulo maaha maanta maalin degmo iyo gobol midna maaha maanta waa maalin qaran mujtamaacyada niba baahan dhibaato ay nahay sa abaartu way nagu soo noqnoqotaa laakiin way kala xad weynta abaartana waa tii daba dheer oo kale oo soo noqota ama 20kii sano ama 30kii sano ama timaada sida ay culimadu inoogu sheegeen warnimada hawlba ay noo taala la dardaarmay rees London rees West London rees South London rees North London oo farbaad ku godan inta TV ga laga sii daayo ma doonayo wax doonaya ma life ba marka walaalayaal aynu hurdada ka kacno aynu dadkeeni wax u qabanno kulankanu yaanu inagu noqon ninkii inoogu horeeyay ee markay wasiiradu inaga tagaan inoogu dambeeyay yaanu inoo noqonin hadaynu heer xaafadeed nahay hadaynu heer area nahay aynu hore u sii wadno wasiiradu mid baan aad uga codsanayaa waxa weeye UK marka la yiraahdo afar magaalo waaweyn ba jira inta joogtaan inaan jaariska laga faa'iideysto gudiga ku meel gaarka ah abaare hadda sameysanay ugaas haaruun hormoodka ka yahay inay idin raacaan magaalooyinkii balan laga sameeyo sidan si ka balan anagu maanta waxaan dareemayaa waxa hoos u dhac Small Line Hall kana buuxsamay waayay East London oo in badan abaaraha ka shaqeynaya xaafada East London ahlan wa sahlan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورتا وفتي و السلام يا دولد كسودا وسيرة يو وسير كحجة ندبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين تدوينا هالكسوي من و السلام يا إذا جنا سدوك له أنت هو حنودا في ياهر تالكم وحين سكوني مي والله بس شيء أكلية مدو حويان horta markii hore abaartaas wuxuu ahaa shirkani shir abaareed shirka abaartee yimi wuxuu ahaa markaa waxa inoo imanayay isaguna wafti baa inoo imanayay
anigu waxaan u fahamsanaa de waftigu waxay doonayeen inuu dadkeenu wax gaarsiino inuu socdeen oo ay ma garanaysay in aynu dadkeenu wax u taro taa waxaan isleeyahay ama wacyigelin ku sheeg wacyigelinna wax weeyaan adiga de horyaala hadii kulankii koobaad ka noqday ee aynu weeska ku qabanay runtii guddidayada UK imka aanu reer la dhan baan u niri guddi reer la dhan baan isugu nimi lacag iyagu aanu diray waanu u sheegnay runtii sidaasuu Cumar uu maaragtay u taabtay waxaynu u baahanahay waxa weeyaan in aynu tiradu waa lagu sheegay doonaa guddida weydii ama guddiga abaaraha weydiiye maaragtay lacagtaanu diray way iska caddahay rasiidadii baa lahayaa way iska caddahay waxaan anigu oran lahaa in waxa weeyaan nimayo horta aynu shirarka isku respectno haddii aynu cid tala saarano aynu isa siino istixgelin markaynu reer Soomaaliland nahay unitygeennu de waa inuu meel walba uu ka muuqdaa maaha inuu dhinac ka muuqdo maaha inuu dowladdo kale ka muuqdo maaha inuu rushada bulshada gaar uga muuqdo dad isku duuban oo isku dan ah oo isku qalbi ah oo isku action ah oo isku niyad ah waynaanu noqonaa waan inuu behave kareynaa respect haddaad walaalka tiraahdo sidaasuu wadaa waxa weeyaan sida laysu saxaana waa fadeexad ama waxa weeyaan waa nasteexo nasteexadu waa in dhigta laysu saaro kayse wasiir kayse sidaas siyaasase aniga aan u ilaatayna waxu wadaan laakiin haddaan ila kayse waxa weeyaa halkaan wajigu ka qalluucaa xagaana uu ka waalaa xagaana waa fadeexad wey taas anigu waxaan leeyahay waxaynu u baahanahay wax ilaahay baa waxina siiya ilaahay baa dadka wax siinaya xilkuna ilaahay buu saaran yahay inagu maynaan abuuran inagu waxaynu ka daynaa raxmad iyo isu tulis iyo isu damqasho intaasoo kaliya ka daynaa ma wax kaa ku hoos jira waxba kuma hoos jira waxaynu u baahanahay in aynu inagu intaynu wada joogeenu wanaagsanaado oo calool wanaagsan oo dadni wanaagsan oo aanay noqonin kaasi waxbuu qaldaya kaasi waxbuu qaldaya kaasi waxbuu qaldaya oo aanay noqon isbarbaryaac waxaan kaloo necebahay shirarka reer UK waa necebahay waxaan ku necebaan idin sheegaya waa hal wax matalan 20 gudeenaha haddii la yaa 3 hadasho on behalf of the goodie miyaanay message-ki gudbin karaynin maanta dhan meenay nadaaliyan la hebelowna soo kac ama laan hebelayna soo kac laan hebelayna soo kac marka xisbiga tahay waxa ugu fool xun weeye waa waxa ugu fool xun ee aanu qaatiyan ka taagnahay nimayo shirarka inoo wanaajiya haddii kale waa la soo lugoy maayo bili aadmigana qof walba waxba ayaa dadka qaarba waxba isu keena qaar caloosha isu keenta qaar maskaxda isu keenta bili aadmigu waa kala nooc weeyaan waxaynu halkan isugu nimi inaynu maskaxda iska weheshano inaynu jeebka iska weheshano inaynu durufa iska weheshano wax kaliya oo meeshan isugu keenkeeno kale ma jira anigu intaasan oranayaa waftiga inoo warrami doona inaguna waynu isku haraynaa waxay ila tahay waar aynu isu damqanno waar aynu isku faano waar aynu isku farxano intaan oran lahaa midba wax qaldaya midba wax xumeynaya maanta oo dhan madaxdeennana waxaan anigu soo jeedin lahaa waar xasaanad baa sidaan madaxdu yaan iscaayin madaxdu yaan iscaayin xasaanad baa sidaan bulshada iyo dadka ahagaysaan waxa akhlaaq ku haga ilaahay baa qoray ka siilaya bedel iyo godka galaya dambe waa halkaa uu siilaya soo fadhiyo ama riyaal soo fadhiyo ama uu soo fadhiyo marxuumadii ka horeeyay ilaahay baa qoray dadkuna waa gatekeeper iyaga u sii deynaya fartooda u sii deynaysa farta akhlaaq wada ilaahay baa garanaya ka halkaa digi doona waayo anigu ma doonayo madaxdaydu inay iscaaydo oo ay caytanto ma jecli dadkayguba inay iscaayaan ma jecli aan waxaan leeyahay taana waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland oo dhan baan waxa inagu soo kordhay oo gadaal ka yimi oo aanan magaciisa sheegin wasiir dawladda wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diiriye soo dhow baan ku leenahay Khadar ahlan wa sahlan waxaan imika ugu yeerayaa qunsulka oo protokolka caawa inoo haya oo ku simaya ayaan cashuur oo aan danjiraha UK oo aan inala joogin caawa tugaala soo dhow
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد. أكو هاد ليا مقع السفارة الصومال لأن هلكن وكيل كوا هدلكن إنجليزكا هي نظرنا إيرلندكا هي وضمة كم ولسكا سفارة هان وان ودي جوجنا دمان تيو. ده أرين تليس قوي مدي وحويان أرين مهمة وحويان تو إلى هاي ونو إنك دول قاد كروي وحوي أبار دلك كحبس توي وسيرد هو صو هذا مرين إن ملايكته كل يين كل ابن محيدا وح يلوبي سكري سكري يين لوبي أو الله تليه والصلاة والسلام على رسول الله سوق بته وهل كم يحجار سيسنجين أي كسب سنتع وحيرنا ودي قرر له إن سو ورقة حوجا يا بدل كل هوش وان أجنه هو ما شاء الله ببروغرام باي مكين نوت تاجن مدي وقتا إمرجنسي كان ربنا دتك أي أباره أي حدا أباهن راشين يبي أباهن سيد لو بتبعدين لها وقتا بريوريتي نمبر وانا يا كرنك سومالي لاند إسكو داف نمبر وان كي نوع تلابات هوش وقصول كده كده واجية محاوح لو قبوا واي تي لونج تيرم كناها ilaaga hawlgali lahana yadna si paralela ayay u agsocotaa way agsocotaa oo daraasadeedii baa lagu jiraa abaarahan sidii looga hortagi lahaa ee biyo xireeno iyo meelo daaqsiya oo xoolahan ku baay ku fakadaan marka maxay abaaruhu timaada abaaruhu yimaadiina iyaka daraasadeedii way ba socotaa wasaaradda maxay deegaanka bilowday assessment kiba lagu jiraa meelaha gobolada lixdi gobol ee waaweynayd in meelo laba meelood oo waaweyn oo daaqsiya xoolo ku bax ku fakan karaan abaara laga sameyn karo asa qiimeynteedii baa lagu jiraa biyo xireenadii la sameyn lahaa iyo ceelashii la qodi lahaana wasaaradda biyaha iyo gudidi abaaraha iyo khubarada kale oo maxaydeen la shaqeynaya iyakuna way socotaa sidii wax loogu qaban lahaa marka taasi hawshaasi saasay u socotaa tan kalena waa tii emergency-ga ee maanta taa long term-iga waxa la iniga fadhiya iyada nafteeda dhaqaalihii iyo maskaxdii iyo qorshihii wixii aad ku soo kordhinaysiin qaranka iyo hawlaha socda hadday xaggii beeraha noqoto hadday xaggii biyaha noqoto hadday maxay ahayday xaggii xoolaha ay noqoto wixii aad ku soo kordhin lahayn iyadana waa la iniga fadhiyaa marka mowduuca toos aan u galo waan ogeyno abaaruhu waxay nagu cusub maahayn abiil ku horreeyey amba baaqi u horreeyey dowladdu dirtay waxay ahayd sanadka hore August ayaa la diray wax badan kama dawladdu ku dhawaaqday inay abaaro waddanka ka jiraan oo ay ka soo xoogsanayaan markay nagu bilaabayeen bay ahayd gobollada galbeedka way ka soo gudubtay wax yar ayaa ka soo adduunka ka soo jawaabay laakiin inaku xaggii dawladdii iyo shacabka waan diyaar garoobayna arrintii way ka soo dartay sanadkan isla bilowgiisii bay ahayd wixii abaartii ugu darnayd ay galbeedka ka dhacday markay ka dhacday Soomaaliland way isku tiirsatay wayna isku tashato horeysan looga wala dhawaajiyey waa kii dadaalka dheer بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمير الدنيا والدين دمان مرتشرفك مرتشرفت اسكوتي من دي كو مناصبة نقالقة وحل الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ruti waxaanahay wafti ballaaran oo ka yimid dalkii waxaanu soo marnay meelahan isleenahay aad iyo aad bay muhiim ugu tahay inaanu gaarsiino dhawaaqeena baahidan qabnaa ogeed ee dalkeenu ka jirta ee ah abaaruhu kow ka yihiin waxaanu soo marnay imaaraadka waxaanan ujeedadeedu ahayd inaan laba arrimood oo muhiima gaarsiino cid allaale ciddii mas-uula ama khayriya ee aan la kulanno intii aan imaaraadka joognay dad mashruuc la kulanay dad ka socda dowladda iyo hay'adaha waxaanu gaarsiinay fariinteena dadkuna runtii aad iyo aad bay war riyaaqeen waana lagu sii socda dalkii sidoo kale qadar baa soo maray waxaan soo maray runtii qadar oo meel aad iyo aad u qiimo badan ahayd mujtamac community ama dad somalilandara oo aan jeclahay inaan halkan ka salaamo oon hambaliyo boogaadan u diro ay joogaan
dad yar baa jooga oo ka yar inta halkan joogta laakiin qiimo badan oo isku xidhan isku qalbi ah oo mar alla markaan soo galay ilaa hadda nala shaqeynayso waa naga caqaadin iyagana waxaan halkan hambalyo aan uga dirayaa hay-adihii aanu la kulanay imaaraad qadarna baahideenna runtii way ka jawaabeen mas-uuliyiintii aan la qaarna kuma laha kuwii ku lahaa markii aan la joognay la hadleen inay arrinkaa ka howlgalaan waxay ka qabtaan qaarna waxay nala ballabeen soo noqodka inay noogu yimaadaan halka sidoo kale baxrayn maantana waxaan joognaa ingiriis maanta munaasabadan qaaliga waa munaasabadan isleeyahay mar markaa dhinac ka eegto caalamkan islaamkeennu ku noolahay mushkilad gaara ba haysata mushkilad gaara ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi laa yuqayiru allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim warma innaga ilaahay wuxuu yidhi qoom ilaahay ma bedelo qoom ilaa iyagu isbedelaan warma ummadda muslimiinta ayaa isbedelshay gaar ahaan sunniga waad aragtaa maanta waxaa ka socda suuriya waad aragtaa waxaa ka socda liibiya waad aragtaa waxaa ka socda masar iyo mashkiladeeda waddan muslim oo islaada maanta wuu badbaaday waad aragtaa ciraaq waxaa ka socda dhibaato badan baa jira ilaahay ha inaga saaro dhibaatada teenna haddaan usoo noqonno waa dhibaato weyn oo xaqiiqatana is leeyahay bini aadanku markuu gaajoodo gaajadu iyo dhibtu way ka xun tahay iyo abaartu way ka xun tahay dagaalka xataa way ka xun tahay dagaalka way ka xun tahay macalin baan ahaan jiray beri yooro waxaan jeclaa inaan qofka wejigiisa soo eego haddii kale waxaan u qaadanayaa inuu aadigoon cashirka fahim baan u qaadanaya marka halkaa raalli ahaada abaarta maanta ayna haysatahay waa abaar aada iyo aada khatar ah waa abaar qofku mar hadduu gaajo khatar u galayo neefkii hadduu gaajo u dhimanayo oo waxay tahay inaan ka dabaqsano dhammaanteen oo waxay tahay ilmo hooyo hogaaminayso oo ay gacanta hayso oo xoolihii neefkii noolaa xaggaa uga dhaqaaqo ilmihiina uu gaajo la ooyayo ay hooyooyinka qaarkood iyada oo gsata weel yar oy wax ku karsato intay dab shido ay ilmihii ku aamusiinayso biyay karanayso biyay karanaysaa waxaad dareemi karaysaa ilmaha biyaha lagu aamusiinaya weelkaa waxaa ku jira ma ogo hooyana waxay og tahay ma jirto dhibaatadaasaa jirta innaguna dhammaanteen waxaa ka soo toosnay inuu friishku buuxo inuu ilmahayna andhalay halkan joogaay uu meesha laacayo sidii lagu seegayay jannada ahlu jannada oo yar gacmahaunba yar fiiqaan isagoona qofkuba gacmaha fidin meel dheerba gaadhna soo qaadanayo dad baa dhibaato sheegta bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ugu horeyn waan salaamayaa salaanta haystaa islaamkaanan idinku salaamaya waa yara daashiino ma jeclidin in khudbad dheer laydin akhriyo oo wacyi badan taabanaysa islamarkaana laga yabaaba inaan war badanba ka haysaan anigu sidaa axmed baan soo koobayaa waxaynu maanta halkan isugu nimi waa arrin aada u muhiima waa arrin khayriya waa arrin qaran ah waa arrin ina taabanaysa waa arrin u baahan inaynu si weyn uga fekerno abaar marka la yidhahdo qofkan arag waxaa laga yaabaa iyo qofka soo arkay inaanay isku sawir hayn maanta haddii aad ka baxdo magaalooyinka waaweyn oo aad maanta dalkeennii bariba oga baxdo runtii waad naxaysa waad argagaxaysa iska daadaday xayawaankii baa kugu soo yaacaya gaadhi meel maraya oo xoolo eryanayaan baad arkaysa waayo waxay bareen inay biyo siiyaan inay wax siiyaan caruurtu waa kugu soo yaacaysa daayeerkii baa iminka ka soo baxay dhulkii kaleoo imanaya magaaladii iyo dhulkii soo geliya runtii waxa weeyaan waxaynu taagannahay heer aynu laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer baynu dib u fikirno okay waay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada axmed xaashi welcome bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan u malaynayaa dee waqti dambeynu soo gaadhnay hadalka intiisii badnaydna waa la wada yidhi de kolley waana layga dambayn doonaa kolley hawl idinkuma yara
abaaruhuna dee imika socodka iyagana un ma ahayne horeba waa uga qayb gasheen hadday noqoto TV-yada iyo hadday noqoto xaflada kuwan oo kale, laakiin maadaama ay hawshii weli taagan tahay dee haddana imika iyo mar kaleba in la isku soo noqdo waa lagama maarmayd. Ma taaban u malaynayaa sababta waxa laga hadlayaa waa dadkeennii oo baahan. UK waxay tahay meelaha dee aynu dadka Soomaaliland ay ugu badan yihiin runtii. Haddii si fiican la isku abaabulo, anagu waxaan qabaa inaan meel kaleba loo baahnayde halkan wixii laga abaabulo laga diraa inay wax badan tari karto, inkasta oo bini'aadanku sidiisaba wixii uu taraa aanay waxba taraynina Ilaahay uun uu inaga soo jabin kaba arabat. Waxaan u malaynayaa Ilaahayna roob inoomu waayne uu isku keen eegaya, inta Ilaahay wax siiyey buu ku eegaya, inta kale dhibaataysan. Sidaasun bay inaguna u fahanno ayay tahay runtii. Marka waxa weeyaan qof waliba inuu jeebkiisa dib ugu noqdo waa dabcan waa run xasaas baa la biiliyaa, tagas baa la idinka jaraa, di hawlo kale idinku furan marka halkan joogtaan. Laakiin haddana markay dhibaato timaado ama gaajo timaado ama dhimasho timaado wixii kale lahayaba in la iska dhiga weeyaan. Marka dadka UK haddii ay abaabulkooda runtii wanaajiyaan oo abaabul xoog la galo oo tiro koobanba la soo qaato oo la yidhaah 5,000 oo qof oo $20 bixiya, intaasaaba ku filan runtii oo wax weyn taraysa. Haddii guri walba oo direer Soomaaliyeed 20 gini laga soo qaado iyada laftirkeedu waa wax weyn. Wax waliba waxay ku dhixxiran tahay waa maskaxdana sidaynu uga shaqaysiino ama sidaynu isu abaabilo ama sida aynu doonno inaynu wax u siino dadkeena. Marka waxaan u malaynayaa maynaan u waayin wax la siiya ama abaabulka unbaa in u baahan in dub loogu noqdaan u malaynayaa. Marka annaguna muddo waanu joognaa halkan caawa waxay noogu talagalay baan u malaynayaa. Markii hore maadaama ay duruufo badani jiraan, dhaxani jirto, dadka qaarkii loo sheegay inaanay habeenkan ahayna habeen dambe kale ay ku talagaleen inaynu is abaabulo, maadaama annaguna aanu idinla joogno xaflad intan ka weyn laysugu yimaado runtii oo dee 4 koone magaaladaba laysaga yimaado, magaalooyinka waaweyn ee kalena la tago, dabeetana hal mar ay noqoto wax buuran aan dib laysugu soo noqon. Inta ka dambana Ilaahayna aynu barino abaaruna sida ay nagaga dhanmaan. Siduu sheekhu inoo sheegayna markii waqtigii casri ee nabiga la joogay martida marka ay timaado iska daa qof gaajoonaye wixii waa hayo dhan buu siinayba. Marka yacni casharadaas oo kale inaynu wax ku qaadano ayaa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan qabaa oon runtii talaahana ku soo jeedin lahaa, inkastoo tanna wixii aynu bixinaynaa aynu bixinay, haddana abaabul intan ka weyn in la galo oo imika lagama yaabo inaynu sugno weekend, waqti fasax ayaa lagu jiraa. Maalmaha qaarkood haddii laysku dayo in laysku yimaado waa la awoodi karaa, waan u malaynayaa. Marka tal ahaan waxaan ku soo jeedin lahaa anigu in muddo kooban oo kale dib loo qabsado oo meel center oo laga iman kara London oo laysugu iman karana inta la qabsado, halkaa runtii xaflad weyn laga abaabulo. Maxay idaanay wasiiradu way badan. Marka imika waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka falyatafadal saacad wasiir. bismillaahi raxmaani raxiim. Aadna wani isu wareysan. Haddaanu nay anagu waftiga madashan aanu nimi kolley laba ujeedo aanu soconnay. Labada ujeedo mida waxay ahayd tan imikaynu ku hadlayna abaaraha dhibta ka jirta dareenka ka jira wadankii inaan nala wadaagtaan ummaddiina nala wadaagtaan oon anaguna idiin soo gudbina wixii meesha ka jira. Taas koobay ka ahayd. Laba, waxaa la joojiyeysaa ka warhaysaan xoolaheennii. Xoolihii sacuudiga naga qaadan jiray innaga ooyal kale ma lihin. Ooyasheennu waxa weeye waa neefka luqunta madow leh. Kii baa la hakiyey isaga laftiisa dee inaynu alternative kale inaynu uun ku jirno uun maha one line one way system inaynu ku jirno inaynu bal meel kale u heli karno oo aynu geyn karno aynu kaga maarmi karno ila suuqyaha jiree baalkan hilibkaana waa la jecel yahay. Ha iska tag xumaado neefka yar aanu leenahay hadda jeer miisaaniya waxba lagu caalaqaa haddana, laakiin waa organic way tas buu leeyahay, wuu dhadhan fiican buu leeyahay, balnaynu meel kale u raadinno. Waayo waxaa jira wadamo badan oo khaliijka oo si dadban u cuna, si dadban u qaato, meel kale laga soo geliyo. Marka isaga laftiisana wadamo wanaagsan baan soo marnay aad iyo aad, waa positive ayaanu kala soo kulannay. Waxaan soo marnay Imaaraadka, waxaan soo marnay Qatar, Doha, waxaan soo marnay Bahrain oo aan weligeedba la tegin. Iyadana labadaba isku wadnay inaan albaabada garacno, message-kii Soomaaliland gudbino inaanu xaaladda abaartana hay'adaha khayriga ku wargelinay inay nagala qayb qaataan iyo inay market-an u helo suuqayaga, suuqa xoolaheena. Saddexda arrimood boo isdaba wadnay, arrimo aad iyo aad waa meelo badan oo waliba Bahrain arinteedu aad iyo aad hadday ganacsatatay iyo xagga dowladdaba war wanaagsan baynu ku sugaynaa.
doxaqadarna war wanaagsan hay'ada khayriyan la kulanay qaar waa bay tagayaan qaarna caawimay degdeg u fidinayaan imaaraadkana insha Allah waxa ka filayna inaynu ka helo ama rusooyin xagga ariga iyo labada dalay kalaba marka kolay 190 guul buu ahaa safarkaas inaanu ku marno meelahaas halkan oo ahayd afartayadu markii dambaan u seegno afar baasaboor British citizen marka iyada lafteedna inaanu la soo qaybsano idin dhimaadno idin wacyi gelino oo aanu week idin la joogno ila 19 idin la joogina insha Allah 19 inaanu soo raysano isxog wareysano inkastoo la leeyahay hore u sii socdo Europe tan taga laakiin haddana baroon seegina wasaaradda aanu ka nimi ragab qaar ka yaa cusub oo aan wasaaradii saasan kaga nimi inkastoo wasaaradii imaka wasiiray ka marmi karaano ama wasiir ku xigeen waayo waxa jooga wasaaradeeda imaka ama wasaarad kastaba wasiir wasiir ku xigeen iyo wasiir dowle marka waxa weeye shaqada iyo DG-gi way qaybsami karta marka in la is qaybiyo oo qaarba meel ku faylaan ta lafteedu waa muhiim weeye waxaan uun in yar unida taabsinayaan doonayaa inaan idin dareensiiyo abaarta jirta abaar fudud maaha abaar baa ka jirta wadanka waxaan ahaa anuu guddoomiyihii gobolka Togdheer waxaan is odhan karaa qofkii shaqsigii ugu badnaa ee wareega ayaan isbidayaa wuxuu ka kooban yahay gobolka Togdheer 211 tuulo iyo 12 degmo ka kooban yahay 212 ka tuulo 185 cagteeda ku maray 12 ka degmana mid aanan istaagin ma jirin 211 ka tuulo abaartu gobolka Togdheer way ku yareed khafiif bay ku ahayd abaartu waxay u badantay gobolka meelaha la isku dhaaf saraar saraarina waxay koobsataa saddex gobol saraar Togdheer saraar Sanaag iyo saraar Caynaba saddexdaa gobol bay waa dhul banaana oo hadii jir dooxooyina oo xoolo badan xooluhu aad ugu tarmaan waayo galbeedkeena waxaanu ka dhaqaanay marka la yiraahdo tiru leey waa boqol baab aniga madaxa xanuun jiray ariga laakiin kun baan soo arkay nin leey kun isdaba socdo ariga subaxii foofinaya waa dhul banaan u badan aanay ilanta yar ee raacday sagaal jirkii ka lumay neef kama lumayo laakiin xaggeenin kun ka neef marka aydeenii galaan waxa laga yaabaa inaad dib u soo qaban galbeedkii xagga een xoolo way naga xoolo badan yiin dhulkaasi ku dhacday abaartu aad ugu dhacday waxay ku soo qaxeen soo guurto farabadan ba gobolka timi waxa ka warhayseen meeshan aad ugu noqonayna soo guurtada ay joogtay waxay ahayd gobolka Buuhoodle degmadiisa la yiraahdo Codanle oo aniga gobolka ay ka tirsanayn Codanle waxa helay hogol yar 12 km square ah hogosaash hogosaashi hogoshaasi waxa koobsaday ilaa malaha 60,000 in ku dhow oo xoola ilaa 2,000 oo qoysna way yimaadeen saac yarba ka bixi jiray mareerka meesha u badan dadka halka uu soo guray laba mushkilad ba haystay wakow waxay ku soo guuraan dadku sidii hore ma waxa lagu soo guuraa gaari laba raara xoola hoosta la soo dhigaya ninkaas waa kiroole wuxuu doonayaa inuu ka gaarsiiyo lawr kale oo qolo markuu qoladan soo qaadayay la balantay ba jirta suu soo ordayo waxan yar agab kan yar ay wax ku karsadaan iyo kay ku hoyanayaan ba hareeruhu ku soo xiraya way gaadhigu ma qaadayo barna dad buu saaraya barna xoolo hadii kale labada raar barna xooluhu saaraya fooliya dadka inta kalena wuxuu saaraya ariga hirigta iyo lambanaan buu gaadhigaasi maray hirigtaasa la haraysa wax yar ay huwanayeen wixii ay dhisanayeen wuxuu qoyskii keenaya mareerkii iyo dhirtii jiqda hayde Codan leh ayuu dhaxdhigaya weligood may arag banaan mooyaane may arag dhir jiqa afar caruur ay sitaa reer miyiguna aad bay u dhalaan waxa afar ama shan caruur ay hooyada sidataa odagii geeli buu soo wadaa waa kalideed mar allaale markuu saa u dhigo 19 ama 15 xoolaha uu sidaa waa baqti inta kale uu daadinaya baqtigina meesha ku daadinaya xoolo la soo siday waxa laga yaabaa ama 6 saacadood ama 4 saacadood gaari soo saarna markii arkaan xoogaa yara saac ee greenka waxay galayaan ayda hooyadu waxay ku mitadaysaa 4 caruur ay sidataa ama 3 ay la gashanaysaa
waxaan sawir alaabti meedo alaab ma jirto kildi ma jiro wax yar wax lagu karsan ma jiraan caagad yarada biyo ma jirto waxa la soo haray hirigti ay soo marayaan iyo dhirti way hareeruhu gaariga kaga soo xiray wuxuu doonayaa inuu mar wada qaado waxa ku dareed waanu soo marnay meela TV-da ka daawateenay hooyo ayaan soo marnay shan carruur ay seetaa xoolaheeduna waxay ahaayeen 160 ba marka ka soo harsanay intii la soo fakatay ilaa 20 way dhinteen 140kii kale ayay saa u galeen markuu gaarigu dhigay habad kama hayso waxay haysataa shan afar carruur ah oo ilaga ku hayso waan istul taagno biyo waxaan sinno wax kale ma hayso maxaa dhacayna kunna waxa jira xooli halka xooli mayaban kunna xooli waa halkanay galeen bay jiray ma hooyiga aad galiso hooyigina waxay jiray baabuurka inta soo socday irigti baa la hadhay maxaa waxaan sidoon committed afarta carruur ilaga galisay xoolana ma hayso biyo ma hayso waxay u karisa ma hayso waa u gargaarnaytaa waxaan u soo marnay mid la mid a markaan socono 1 kilometer dadku waxay isu jiraan 100 mitir waxay u saartay kildhi reer miyigu kildhi bay hadda jeer dusudiyaxi ma jiraan kildhi bay wax ku karayaan kildhiga bay u saartay kildhiga biyo ku jira wax allaale waxay u haysaa ma jirto waxay ku sabaalaynaysaa sidii qisadii uu ka sheegay Sheekh Cabdicaasi uu ka sheekeynay waxay ku sabaalaynaysaa inay wax karsamayaan kuwa yar kolba weeyagayna doboolkii ka qaadayaano iyagoo dul taagan laba kamidi ayaan ugu nimi oo kildhigii dushii seegaya waan u nimi maxaa kildhiga maxaad u karinaysaa wallahi waa biyo bas haddii waxaan islahaa ku sabaalaynta gobolku dhacayo Islam of Kushiganaya, deep cool that come out, Christy. A sulky muatino, would he be with me at the auto? A hira in the fast and don't I? Why would he be with me at the auto? A hira in the fast.